أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورقة بينما أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتها سبسكرايب ساركم بيلك فرد دواد ورقة قدن بيوه وها بينما إسنين سوغل يسوغو دبا حساسي هاي نوصل صعدة فضلاً نلاتشوك حق حساسي هاي حليبان ماري روب لو ديقار لغو هلغو قليي اسخة الالي ايان كله ناي دك تديقا يو ادري حليبان ماري روب لي شير ماان تا ايكو ياشين مغالي المقدشة حليبان ادا ايو سياسيين تكسو جيدا قبل دا وقوي قرب كعبد حاشي عبدالله تاغيرسان ايه كهدلين حالة دا دورشدا وحي شاگين حليبان ادا ايو حبنا هاشيري ان ايكا سوهر جيدان قونتا دا اي دود سيين داد دانقار ليس لمركاسين وغامين ايو روب لي ايو كوحيگين كيسا ماريا ايا ديگنين ادري ريز الوزار روب لي اساقو شاگي ان تاني اي مهيمد غار اهي لي دا هاي او آن لغو كتسو مين اس لمركاسين وحي كان نشاهي هدو لو راعان دون روب لي سيكستوها اهاتي اكيس وزير آن حليبان ايا ديگنين علس ادري روب لي اس لمركاسين شاگي لغوها ايا دي خلقو قلين ايا اس لمركاسين وحان كلين نهي كجوك او اسكي الالي روب لو دينا عاكالي علي عبدالله عصب لي او سوين او بهدي لي حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ احمد يو فرماجو سياسي عانكا هي عبدالله عصب لي او ورئيسي بيحي اي اياكا هدلي ارما سياسة يو حالد دا كالقور كاهي اي دالكا او مريو مدهويني هوري هرشبه لي علي عصب لي ايا شيغي ان هنان مالي يديد كسالي سان سيدي لوغو تلقلي او سان دالكا كجرين سد دحدي دولد اي اسكا قدن بيسي علي عصب لي ايا شيغي ان جان قوينتا سياسة دا ايو حبكا مالية دا او يهي مدى آن داريخ سحدا اها هيسان سيدا او جيدنا آن دولة دا مدحوين فرماجو لغو دالي عين كارين ارين تاسي ايو يري علي عصب لي ايا سيدو كالكا هدلي ارمه اللي حريرا اس خب خبسيقا كد شهير شبه لي او علي قود لاب بشي نوفمبر مدحوين لغو دورتي سندكي هوري waxa uu sheegay in isaga iyo siyaasiyiin kale ay isku dayeen xalka gaarista arrimaha la xiriira deminta xiisadaasi hase yeeshee uu amaanayo doorkii Yuusuf Dabageed ka qaatay in xasilooni uu ka shaqeeyo iyo siyaasad ku dhisan hufnaan si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa iminka waxa uu isku dayayaa in uu dad waaweyn ama madaxdii hore wax ka sheego waa nin asiga gebi ahaanba fashilmay isla markaasina xilligii uu madaxweyne ka ahaa Hirshabeelle aad u fashilmay kadibna waayadii dambe lagu tirinayay in uu madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku shubtay isla markaasina baraha bulshada uu ku soo amaanayay dowladda nabad iyo nolol dina akala wararkii ugu dambeeyay doorashada golaha aqalka sare ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ayaa waxaa laga dareemayaa qaban qaabadii ugu dambeeyay qabashada doorashooyinka Soomaaliya gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee ka imaanaya dhanka Koonfur Galbeed diiwaan gelinta musharaxiinta u taagan kamid noqoshada golaha aqalka sare ee 4 sano ee soo socota ayaa maanta ka bilaabatay gudaha magaalada Baydhabo sida uu shaaciyay gudiga doorashooyinka u qaabilsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidoo kale gudiga ayaa sheegay in doorashada 5 kursi ee ugu horeeyso aqalka sare ee maamulkaasi la qabanayo 2 bisha Agoosto oo ku beegan maalinta barita ah sidoo kale liiska musharaxiinta uu soo gudbiyay madaxweyne Cabdi Axiis Lafta Gareen ayaa ah 10 musharax oo 4 ka mid ah ay yihiin haween waxayna isugu aadan yihiin sidatan kow Aadan Cabdi Naasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan 2 Dr. Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur سدح سمسم إبراهيم علي إيو الشريف حاجي عثمان إبراهيم أفر محمود محمد عبد النور قربي إيو النور بابو العدو شن أيان آذن عبد الله إيو فرحي النور آذن أمان كأيا سيدو كلا آد لو أدكي وحانا عيدا مديرا داهي لدقاي قوبها مهيم كاهي إي مقالة دقار أهان حرون تاعي كد عيسو دورا شداسي كوفر قلبيد أيا نقون إيسا مامول كي لبا دي قبت دورا شدا أخل كسري كد مامول كجوبلان oo qabtay qamistii la soo dhaafay dhinaca kale maamulada kale ee galmudug Hirshabeelle iyo Budlaan ayaa looga fadhiyaa inay guda galaan qabashada doorashada golaha aqalka sare si looga faa'iideysto waqtiga yar ee ka harsan qabashada doorashada 2022 oo soo martay marxalado kala duwan isla markaasina dagaal sokeeya qarka loo fuulay doorashada aqalka sare kadib ayaa waxaa sidoo kale la bilaabi doona golaha shacabka federaalka Soomaaliya waxaana ku sii xigi doono sida qorshuhu u yahay madaxweynaha in la qabto si kastaba ha ahaatee ummada Soomaaliyeed ayaa aad u daneynaysa isbeddel fiican isla markaasina sidii madaxweynaha waqtigu ka dhacay Farmaajo uu kursiga u banayn lahay ayaa ummada Soomaaliyeed habeen iyo maalin ugu ducaysanayaan isku soo wada duuba waxaa la filayaa in birrito ay ka dhacdo magaalada Baydhabo golaha aqalka sare qaybtii ugu horeysay isla markaasina waxaa la sugayaa qaybaha kale waxaa la filayaa inay ku xigsadaan galmudug Hirshabeelle iyo Budlaan fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media
حوج حساس يا رئيس الوزراء حج عرسين محمد حسين روبلي أو لصف تي لفت جرين إسلام مركز إن الدبر جبين حوج كسمية حسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ أحمد رئيس الوزراء حكومة فدرال كيس وماري مدن محمد حسين روبلي أياكاد لي طلاب ذي مدح وينها الدولة قبل كوفر قلبي دو شاعي ليز كمشرحين تقولها أقل كسر إيه سوماليا يصيدو كالسو ساريس الدورة شد إيه حبنها قولها سي روبلي أياسي وين أتاقير اللبدين إن إيه معارض كاها إسلام مركز إن لغا ساري أو كتير سنة حسبية حسن شيخ شيخ شريف شيخ أحمد وغورينتي رئيس الوزراء هيا بغادية كود واقست الليس كشان كميد اي مشرحين تاقل كسره اي لغا صوت دورنا يكوفر قلبه اي سيدا اي اترتمي دونان وحونا شاقي ان اي تهي تلابو هوري لوغو قادي دورشدا سيدو كالوحا او رجوان اكسن كموجيه ان دورشدا كد عيسو مغالا دا بايدبو اي كو قبصون تو جوي نبدون او هفن اسلام مركاسنا لغو كلسونان كرو وحان مدح وين اللفتا قرين ايه قد ديگا دورشادا كوفر قلبيد كوبو قادين ايه سو ساريس تجد والك دورشادا حبنا اقل كسر ايه ليس كودا انيقو او رجاين ايه ان دورشادو ايه كو قبصون تجوين نبدون او هفن او حلاله ايه يري روبلي ريز الوزار روبلي ايه دالك كسو لابدي سلماركاسنا همبالي او ديري ريز الوزارة ها ياسيدو كال فري مامولادا كال اين ايه ددجيان قبشادا دورشادا غار اهان تان سو حوليس تحي لبانا دا لبدا اقل ايه سوماليا دينا عكال ديوان قلين تا قبشادا codsiyada iyo shubitaanka qidmooyinka ee musharaxiinta aqalka sare ayaa loo qondeeyay in maanta ay gabi ahaanba soo shubaan maamulka koonfur galbeed ayaa noqon doona midkii labaad ee qabta doorashada aqalka sare kadib maamulka jubbaland oo qabtay khamiistii la soo dhaafay soomaaliya oo marxalado kala duwan ka soo martay doorashada ayaa rajada waxay maraysaa meel wanaagsan maadaama la gudagalayo qabsoomidda doorashada 2022-ka dhinaca kale dagaal iyo duqeyn isbarbar socda oo ka dhacay koonfurta mudug wararka ka imaanaya gobolka mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka dagaal iyo duqeyn isbarbar socda ay ka dhaceen qaybo ka mid ah koonfurta mudug waxaana weerarkani lagu beegsaday ururkaasi Al-Shabaab war qoraal ayaa ka soo baxay wasaaradda amniga galmudug ayaa lagu faafahiyay weerarkaasi waxaana lagu sheegay in si gaar ah loola bartilmaameysaday saldhiga ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin inta u dhaxaysa deegaanada qaycad iyo hareeri dheere sidoo kale galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen saldhiga la duqeeyay oo ahaa mid ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab dagaal iyo duqeyn dhanka cirka ahi ayaa ka dhacay saldhig kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga u dhexeeya qaycad iyo hareeri dheere iyada oo ciidamada qaranka iyo kuwa galmudug ay haatan gudaha u galeen saldhiga ayaa lagu yiri qoraalka weerarkan dhanka cirka ah ayaa noqonaya kii saddexaad oo ay diyaaradaha dagaalka Mareykanka ka fuliyaan koonfurta gobolka mudug ee bartamaha dalka oo ay howlgallo ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka galmudug duqeynta saakay ayaa noqonaysa tii saddexaad ee deegaanada koonfurta mudug wasaaradda amniga galmudug war saxaafadeedkeeda kuma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani marka laga reebo inay cagta mariyeen saldhigii kooxda Al-Shabaab ee argagixisada ahaa xaaladda ayaa saakay aad u kacsaneed waxaana weli dhaqaaqyo xooggan laga dareemaya qaybo ka mid ahi gobolka mudug ee bartamaha Soomaaliya si kastaba ha ahaatee mudug iyo diyaaradaha Mareykanka ayaa u qashtay in ay deegaanadaasi gabi ahaanba ka saaraan ururka argagixisada Al-Shabaab isla markaasina qof kasta oo Soomaali ah oo ka aragti duwan si toosa u dilaya qarxinaya waxba aan u reebanaynin dhinaca kale taliye xijaar oo ku baaqay in la baaro ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed jeneraal xijaar oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in aysan jirin cid loo diiday warqadda dambi la'aanta ahi ee musharaxiinta xildhibaanada taliyaha xijaar ayaa sheegay in aan weli la bilaabin bixinta warqadda dambi la'aanta ee loogu talagalay musharaxiinta isagoo xusay in ay weli diyaarin ku jirtay isla markaasina si siman looga bilaabi doono gobollada dalka taliye xijaar ayaa sidoo kale soo jeediyay in la baaro isla markaasina ay warqadda dambi la'aanta ahi la yimaadaan eedgada qaybta ka noqonaysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka hadalka taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli howlaha doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ay ka bilowdeen deegaanada maamulada jubbaland iyo koonfur galbeed waxaana la filayaa in dhowaan laga hirgeliyo magaalada muqdisho iyo magaalooyin kale dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka